ولا ليال قبر والبح أو مسلمات أو إلهي سبحانه وتعالى وكما نستي نعمة الإسلام وحا مهم أو لغم مارمان إن أي أغاتو إن إلهي سبحانه وتعالى وقيميي وشرفتي ذي عزي ذا ودوري وإسلام كان ومكان آدوين وإلهي سبحانه وتعالى وكسيي gabadha muslimada waa mujtamaca barkiis ama nisfigiisa ayay ka koobantaa gabadha muslimada waxay ka faracantay nabigeena calayhi salaam aadam calayhi salaam oo xaaskiisu ahayd xawaa bulshada nisfigeeda waxay ka imaatay xawaa waxay nisfiga kalena uu ka imaaday aadam calayhi salaam ayadoo dumarku ama gabadha muslimada ay tahay bulshada niskeeda ayadoo ay tahay ee hadana waxay tahay qofkii aasaasay oo soo saaray nisfiga kale oo ragga gabadha muslimada waxay u tahay bulshada lafdhabar waa aasaaska aasaasay bulshada waxay u tahay qofkii kubciyay oo hormariyay bulshada ummad walbaahi maanta oo hormar gaartay waxa sabab u oo ka dambeeyo hogaamiye u dumar haddii dumarku ay hagaagaan oo ay wanaagsanaadaan ummadaas waxaa lagama maarmaan oo hubaal in ay hormarayaan oo ay gaarayaan heer aad u wanaagsan ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka dumarka ee waxay ka mid yihiin kuwa soo saaray waxay soo saaraan a'imada kuwa soo saaray xufaada oo quraanka kariimka xifdisan dadka soo saaray geesiyaasha dhakhaatiirta iyo kuwii la mid waxa soo saaray waa dumar waxaa jirta mahmaah ay carabta ku mahmahaan oo waraa kullu rajulin cadiim imra'a cadiima qof walba maanta heer gaaray oo shiikh oo muuq iyo maqal ku leh mujtamaca ama sumcad ku leh waxa hormariyay oo heerkaas gaarsiiyay waa qof dumar ayadoo ay leedahay makaanadaas gabadha muslimada oo ay aad iyo aad kaalin ugu leedahay hadana islaamkii soo ka dhigay makaano iyo boos u sii yeelay runtii almar'a ama qofka dumarka muslimada ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo islaamkaba wuxuu ka dhigay malika in ay tahay boqorad inay tahay ayuu ka dhigay waxaa ka mid fadaaisha iyo makaanada uu gaarsiiyey in ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu kusoo dejiyey suurad loo yaqaano suuratu nisaa oo looga hadlay axkaamta iyo qaabka looga mucaamaloodo mar'ada iyo xuquuqdeeda intaba intaas kuma koobin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado iyo suurado kale oo ka mid tahay suuratu talaaq waxaa ka mid suuratu taxriim sidoo kale suuratu laxzaab waa looga hadlay dumarka iyo suuratu nuur wa suuratu lmujaadala qaar ka mid iyo suurado badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlay dumarka intaas ayaa runtii qofkii fakara oo ku tadabbura aayadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uga filan in uu ilaahay gaarsiiyey heer aad u wanaagsan uu makaano iyo cizi iyo sharaf uu gaarsiiyey in ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu ku sheegay aayado badan dumarka weliba suurad ayaga khaas u ma jirto suurad khaas u ama ku magacaaban suuratu rijaal quraanka ma ku soo aroorin laakiin suuratu nisaa way jirtaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa sidoo kale makaanada islaamka uu gaarsiiyey sida uu u sharfay waxaa ka mid gabadha ayadoo oo yar oo tifla oo caruur ayuu xaqeeda siiyey inta uusan islaamka imaanin waagii jaahiliyada ay jirtay gabadha yar waxaa la sameyn jiray markii reerka gabar u dhalato ayadoo yar ayaa la duugi jiray oo weliba nool ayadoo nool ayaa la duugi jiray ayagoo ka cararaya reerkaasi in uu u imaado faqri iyo dhibaato oo ay u keento ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu islaamka u imaaday diinta islaamka xaqeeda ayay siisay gabadha ayadoo yar xaqeeda ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati takwiir aayada 7 aayada 8 iyo 9 oo waida almaw'udatu su'ilat biayi dhanbin qutilat ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadaas wuu taxriimiyey jaahiliyada wax walbo xuquuq dumarku waa loo diiday waxaa ka mid in aysan dhaxal qaadan jirin waxaa ka mid in ayada la dhaxli jiray laakiin islaamka markuu imaaday waxaasoo dhan wuu tirtiray xuquuqdeeda ayuu siiyey gabadha muslimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ummadiisa u dardaarmay uu ka imaaday xijjatul wadaac wuxuu khudbeeyey nabiga khudbo uu ugula dardaarmayo ummadiisa marka uu dardaarmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka hadlay waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid dumarka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay wuxuuna lahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ittaqu llaha fi nnisaa فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله إلهي نبينا عليه الصلاة والسلام حديث أسوء وحانا صاري رواه مسلم
wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka baqa dumarka ilaahay uga baqa dumarka ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa fa inakum akhadtumuuhuna biamaani illah waxaad qaadateen dumarka amaanka ilaahay subxaanahu watacaala cahdiga iyo ballanta amaanada amaano ayay idinku tahay ee ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa fa inahuna cawaanun cindakum asiir cawaan ereygaas cawaan waxaa loola jeedaa asiir yacni waxay idiin tahay asiir ayay idiin tahay gabadha muslimada ah sidaas darteed amaano ayay agtiina ku tahay oo ilaahay subxaana watacaala cahdigiisa iyo ballantiisa ayay amaano ku tahay gabadha ilaahay uga baqa wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah sidoo kale waxaad xalaalaysateen farjigooda ayaa xalaalaysateen adinkoo ilaahay subxaana watacaala amarkiisa qaatay oo xaqiisa xikmadiisa ilaahay subxaana watacaala ku qaatay oo ku xalaalaystay ayaa qaadateen fattaquu llaha fi nnisaa ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi nabiga waxyaabaha uu ka dardaarmay waxaa ka mid ah dumarka sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala markuu aayadihiisa qur-aanka uu soo dejinayo fi suurati alisraa aayadda 23 wuxuu ka hadlay xaqiisa ilaahay subxaana watacaala wuxuuna ku xijiyey xaqa waalidka muxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo dumar ayaa ku jira soo maahan wuxuu yidhi ilaahi subxaanahu watacaala waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ilaahi subxaana watacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidkana wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo bal sunnada nabiga calai slat slam waxaa kusoo aroortay in hooyada ay ka xaq badan tahay aabbaha ay ka xaq badan tahay bal ilaaha idinku dhaariya walaalahayga muslimaadka ah heerkaas qofkii la gaarsiiyey soo makaana iyo sharaf ilaahi subxaanahu watacaala uu gaarsiiyey meeshaas soo kama muuqata saxaabiga la yiraahdo Talha bin Muawiya Salami ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid wuxuuna ka codsayda nabiga in uu aado oo raaco jihaadun fi sabiilillah ilaahay dartiis in uu dagaalamo oo dagaalka u raaco ayuu ka codsaday saxaabiga jaliilka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu intaas u weydiistay nabigu wuxuu weydiiyay Talha ummuka hayya hooyada miyaa nool ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu ku jawaabay wuxuu dhahay nacam ilzam rijlayha fathama aljanna wuxuu dhahay hooyada adeec oo ka duceyso jannada taas ayaa sabab ku ah inaa jannada ku gashid u fiirso walaalahayga qofka muslimka ah markuu rabo inuu jihaad aado wuxuu kala kulmayaa dhibaatooyin badan naftiisa ayuu hurayaa wuxuu qofka bini'aadamka mashaqo badan ayuu marayaa ilaahay subxaanahu watacaala mashaqadaas waxaa qofkaas ajirkiisa uu la barbar dhigay qofkii hooyadiis ka duceysta qofkii hooyadiis adeeca jannada sababtaas ayuu ku gali karaa yani qofkii ku tadabbura aayaatullah subxaanahu watacaala oo qalbigiisa ilaahay subxaana watacaala ku tacalluqo meeshaas waxaa uga muuqanaysa in ilaahay subxaana watacaala uu qofka dumarka ah u sharfay uu cizeeyey uu ilaahay u ka dhigay boqorad markii ay la joogto waalidkeed ay la joogto gabadha muslimada ah waxay xaq ku leedahay waalidkeed aabaheed ay xaq ku leedahay markii la guursado waxay xaq ku leedahay zawjkeeda markii ay noqoto maamo waxay xaq ku leedahay wiilkeeda yani mar walbaba ayada ma dayacno oo ilaahay subxaana watacaala ma dayicin oo mar walba ilaahay subxaana watacaala qof ilaaliyo oo sharafteeda xifdigeeda ilaaliyo ayuu ilaahay subxaana watacaala u sameeyey markaasi dadka reer galbeedka ah iyo acdaa'ullah waxay sheegayaan in ilaahay subxaana watacaala uu gabadha muslimada ah uu ciriiriyey laa wallah bilcaks ilaahay subxaana watacaala sharafta iyo ciziga iyo diinta islaamka siday u ilaalisay dumarka diin u ilaalisay ma jirto taas ayaa xaqiiqo ah waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaahay subxaana watacaala ugu naxariistay dumarka waxa ugu yar uu ilaaliyey caatifadooda iyo mashaacirtooda ilaaliyay subxaana watacaala maxaa ka mid ah inuu ka cafiyey salaada iyo soonka marka ay tahay caadada ay ku jirto ama marka ay umul ku jirto sababtoo ilaahay subxaana watacaala asiga ka warqaba adoomadiisa asaa xakiim ah caliimna ah khabiirna ku ah adoomadiisa asigaana abuuray saas darteed ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka warqabaa axwaashooda iyo sida ay daciif u yihiin iyo xanuunka soo ayaga ay la kulmaayaan sidaas darteed ilaahay subxaana watacaala salaadana wuu ka cafiyey markay xaaid tahay marka ay umul tahayna ilaahay subxaana watacaala soonka iyo salaada labadaba wuu ka cafiyey weliba waxaa loogu sii daray in salaada aysan soo maxay ahayd gudaynin laakiin soonka ay maalmo kale ay gudi doonto sidoo kale waxyaabaha oo ilaahay subxaana watacaala iyo islaamka ugu naxariisteen gabadha muslimada waxaa ka mid ah nafaqada waajib kuma ah
si walba ay gabadha lacag u haysato oo ay taajirad u tahay nafaqada waxay waajib ku tahay ama haddii aabaheed ay la nooshaa inuu aabaheed siiyo, haddii ay zawjkeeda ay la joogto in zawjkeeda uu siiyo. si walba ay lacag u haysato waxaa waajib ku ah in uu nafaqadeeda bixiyo. nafaqada maxaa kamid ah in cuntadeeda uu bixiyo, in meesha ay degi lahayd, caafimaadkeeda, dharkeeda, wax allaale wax ay u baahan tahay oo daruuri ah oo nolosheeda daruuriga ah in uu nafaqadeeda bixiyo ayuu ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdeeda ka dhigay gabadha muslimada ah. sidoo kale ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey gabadha muslimada ah meher markii la guursado ayada u khaas ah oo aysan ka dhiceenin ninka in uu dhiibo meherkaas ilaa ayada ay cafisa mooye ma ka dhacayo. sidoo kale gabadha ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu siiyey waxaa kamid ah dhaxalka. waxay dhaxlaysaa zawjkeeda, way dhaxlaysaa, aabaheed dhaxal ayay ku leedahay, walaalkeed dhaxal ayay ku leedahay, sidoo kale wiilkeeda dhaxal ayay ku leedahay ayadoo aanan waajib ku ahayn wax nafaqa inay bixiso. waxaa laga yaabaa dhaxalkaas ay dhaxlaysa in ayada aysan usoo dhididin ama aysan waxba ku lahayn. maca dalika ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay xaq ay idinku leedahay waay, waa inaa ilaahi subxana wa tacaala aad bixisaan oo gabadha ay hesho miiraadka iyo dhaxalka ay ka hesho. ilaahi subxaana wa tacaala xataa wuxuu ilaaliyey sharafteeda iyo cirdigeeda ayuu ilaaliyey oo ah in nikaaxeeda uusan dhici karin gabadha muslimada ah ilaa inuu weli joogo ama sidoo kale iyo shuhuud inay joogaan, si hadhow aan sharafteeda iyo cirdigeeda loo dhaawicin, nasabka caruurteedana aan wax looga sheegin. ilaahay u fiirso xataa sharafteeda sida uu ilaaliyey ilaahi subxaanahu wa tacaala gabadha muslimada ah. xataa marka ay dhimato oo ilaahi subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey gabadha muslimada ah, sharafteeda wuu ilaaliyey oo waxa dhaqaaya waa zawjkeeda oo u banaan inuu dhaqo ama dumar ayadoo kale ah inay dhaqaan. kafanka lagu kafanayo gabadha muslimada wuu ka badan yahay ragga oo ayaga 5 dhar ayaa lagu kafanaa oo ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey sida uu ilaaliyo xurmadeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda uu ilaaliyo ilaahi subxaanahu wa tacaala. gabagabadii intaas ayaan kusoo koobaya insha allah. waxaana rabaa insha allah barnaamijkeen inuu noqdo mid xalaqa ah oo noo sii socon doono. waxaan rabaa inaan ka hadlo mujtamaca ama bulshada kaalinta ay ku leedahay gabadha muslimada ah. runtii gabar walba oo muslimad ah ma ahan shaqadeeda ama kaalinteeda inay guriga intay iska fariisato ay cunto kariso, ma ahan shaqadeeda. mar walbaba waxay leedahay kaalin, ayadoo hooyo ah kaalin ayay ku leedahay bulshada, ayadoo xaas ah kaalin ayay ku leedahay bulshada, ayadoo oo gabar ah waxay ku leedahay kaalin, ayadoo mucalimad ah kaalin ayay ku leedahay, ayadoo daaciyad ah kaalin ayay ku leedahay, ayadoo dhakhtarad ah kaalin ayay ku leedahay bulshada. kaalin weliba aad iyo aad u weyn ayay ku leedahay oo ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaas oo ayada siiyey uu diintaas ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay, cizigeedana uu ku ilaaliyey. waxaa loo baahan yahay qof walbo muslim ah mas-uuliyadaas inuu kasoo baxo. marka insha allah waxaan rabaa in noo noqdo mid xalaqa ah oo aan